Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariana Kalamane Taitan kibala shakala yan magalay Shartisi ya la hijaba yan magalay Shuba hadda shuba Shubah alayir Abdullah waxa kanoon maqli jiray Shar gudban shaydan hijaban Gabbos wadin waliba ku tabtay markii uu sanlahay bal inay ishaafido iya igu sheega Urmaday wadna waxaad ka tagtay ku sheekeye ka sheekeye hal sheekaysan ariyadna waxaad ka tagtay kaas waa sharki ana waa sharkeye sadakala culow sheeda warnaa war ma haysiine qayb kasto kacdoonki shacabiga shaasha gelinaysa soo inay shabaabki hinshinka kuma taalo war ahmed waxa kale la yiri shaxba shacabka loo dagaayaa sheeda noo xirane hadba waxa shisha loo galshaa been shaq falaweyne kala ma siday sheegtay oo shinka ku cadeysay shaki male in laba shabaab wada shaqeystaan warti amow shaxla degayba maad garan wayna ka shisheysa wayna ka shisheysa yelleri shaqninkii ku wada ee bulshada kala shaqaalaya sharaabkeeda aafada kullay maalin boo shuban wali ka yelleri shar antoogay qeyr walmo ko dhiba shar gudban sheedan hijaban warninki cadaw la shuuroon ka nixin shacabka leentisa asagana sharaab kulul marba loo shubaya bishaaro waxa kale la yiri shisheeye shimbir nabadeed kashin sameyn oo sheebiya shab shisheeye shimbir nabadeed kashin sameyn oo sheebiya shab portaliska hoggaanka dalku waxa yiraahdeen saraakiil shabaab oo aan buqa qabla ku dilna waxa kamida sarkaal ajnabi ah oo magaciisa la yiraa Abu Yahye kana soo jeeda Koonfur Afrika marka waxaan la yaabay gaalada uu Koonfur Afrika ka soo waayay buqa qabla ka helay iyo Hiiraan waan gabiyay waxa uu yiri jihad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dana u leeyahay maasuga gaar u dilaway war shartu shisheeye iyo sokeeye ma lahe markii shabaqa loo dhigay hadhow lagu shirkay haayo waxba yeey shalaaytamin muday dhigday shubayeen shar gudban shaydan hijaban ruuxa kale la yiri shafaacada rasuulkii ma hela ruux sar soo falaaya waxba yeey shalaayton markii naar shab lagu siiyo war shartu shisheeye iyo sokeeye midna ma lahe waxa la sheegay dawladdi qadar inay ka shaqeynayso in la joojiyo kacdoonka shacabka iyo dagaalka shabaab lagu hayo waxayna maamul goboleedyada iyo siyaasiin Soomaaliyeed iyo wadamo kale oo shisheeyaba kala hadlaysaa baa la yiri in madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadiyo inuu shabaab wada hadal la galo oo uu dagaalka ka joojiyo war kale maanay inay qaraxyo taageertay baad qadar ogeydeene qowlkaas haday maanta tiri waa qiraal kale horta qawaarij iyo qadar waa qodob su'aal ah ma qaraabo hoosa wargooyin wadiga dhaxgashay madaxweyne hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubley oo warkan sheegay wuxuu ku sidray shirqoolkan qadar la wareegaysa laga digtoonaado oo shabaab iyo shartiisuba ma shaqaale qadara warqoonkii la ciilaba shabaab mu qareena warshanti sanan la laftay ku shaqeynayeen oo shaki male midaas u yee shar gudban shaydan hijaban aryaadna nimankii shan sano shaarka qaran kula shaqeeyay maanto shartii laga jabso u sheegay garab koori haday beenti wali sheegayaan sheekh miyaan dimanin shar gudban shaydan hijaban ruur ma isana madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubley talooyin buu bixiyay wuxuuna ciwaan uga dhigay madaxweyne cadaaladu waa inay meel walba gasho wuxuuna madaxweynaha kula taliyay maadaama uu ilaamiyay in shabaab lala diriro waa in muddo 6 bilood ah dalka xaalad degdeg ah la galiya cidii gali weyday ama ka hortimaada dagaalka shabaab waa in loo aqoonsadaa mucaarad cadaw kalkaala reerkii ka soo horjeestay la dagaalka shabaab ama diiday inay ka qayb qaataan xoreynta dhulkooda waa inay waayaan xilalkay dawladda ka hayaan degmadii la xoreeyay waa in maamul loo sameeyay iyo mashaariic horumarineed muddada 6 biloodna cidii dadaashay waa in lagu abaal mariyaa xilalka cidii aan dadaalin wuxuuna talooyinkiisa ku soo gabagabeeyay madaxweyne waxaan aaminsanahay hadda talaabooyinkan qaado ashabaab in 6 bilood dalka lagaga sifeynayo war cusub leh 4.5 in wax lagu qaybsaday ma ogamiya war 6
hadda bilowday xaaladda degdegga waddanku ku jiro hal la lu yiri 4.5 ka war si infaahnay ku raasatiidana han dareertana unoon hadba dhagaajini war xildhibaan taliya shubuu u tuutaa u gashay kuras wardiyeen miya aryaanaha madaxweynaha ku xigeenka heer shabeelle yusuf dabageed waxa uu yiri gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeyte waa in lagu abaal mariyaa gabar gabdhuhuna inta ku tartamaanto oo kala bixo loo aroosiyo aniguna waxaan bixinayaa qarashkii iyo arooskii iyo gurgii oo ku qabi lahaay dumashidayna hadda aanan sheegaa he dagaalan ku amaal marinay ay nala dagaalin war gudoomiyaha cali jeey taabal marin waa mudan yahay yusuf dabageed kursiga inuu u baneeyo ma ogol yahay war shabaab ninkii iska xureeya xila iyo xilba in lagu abaal mariyo waa mudan yahay shar gudban shaydan xijaaban aryaadna samigay abdullana waxa uu yiri muskaadaad marsataayo maskugu naqda ayaa mihna muskaadaad marsataayo maskugu naqda ayaa mihna warwar ma haysane madaxweyne xasan sheekh maxamuud adii sababuu ka degay raisul wasaaraha abi axmed nagaran kuugu hortagay aga wardagoon ahay big brother abi axmed cali dhe muddo laba maalmoodana wada hadal culus bay galayaan baan la yiri waxaana ugu weyn baa la yiri iskaashiga iyo amniga hadda beentii xanti baryahan la wareejinayay dadka qaaday warmay waxaan idin weydiiyey abi axmed farmaad chuba brother kiisa iyo saaxiibkiisa ugu dhow ahaayaa la lahaay see u soo dhaweeyay xasan sheekh warabi axmed markuu ka soo qayb galay caleema saarka xasan sheekh wuxuu yiri waan hubaa inaad guuleysanayso madaxweyne war oromada iyo soomaalida la sheegay in Itoobiya ku dirirayaan ma ka wada hadlay madaxdu haday kulmeen war labada reer ee dagaalku ka bilowday asalkoodu waa soomaali laakiin midba oromada shaarka la gashaday waxaan la kala yiraahdaa gore iyo gariire kadibna oromo dhulka soomaalida walba duulan ku ahayd baa soo raacday kadibna deegaankii gure ee soomaalida weerar lagu soo qaaday wargabaasow markaad leedahay mid oromo noqday oromo dhamuuso soomaali abuu maxamed ka saaraya warniyo dadkan oromada hanugu soomaaliyeeyse na soo gelinay war maxaa soomaalida ugu kala takoore oo hadda baraader abi axmed ma unun ka u naqda ku cada waa ka af soomaaliga ku qudbeeyay aga wardagoyn haday saatay maantigreega la leeyno war war kuunka dhah waalateen madaxtooyada soomaali hadal iyo xisaarti waliba ka ertay raisul wasaar abi madaxweyne xasan waliba ku wada hadalayna ino toolagnagada argagaysada bariga afrika shaar gudban shaydan xijaaban warowow lagu warmaaysana madaxweynaha kenya william rooti wasiirada uu ku dhawaaqay midka ugu weyn ugu muhiimsan waa soomaali waana aadan baradu caalo ahaan jiray hoggaamiyaha baarlamaanka kenya markay gamarba hadan wasiirka gaashaan dhigaalay soo bur iyo biyo loo kala bixi maayo hadda aadan baray wasaaradda gaashaan dhigu ku hunsanaya miyad naleeda war waxa ku yiri hadan hunsan jireen meel aan ka goob jirna ka goobata aga warada gooyay ninku waa wasiirka gaashaan dhiga naftina halisa galinina alla ila hunsan dalay war war ma haysiine wasiirka waxbarashada faarax muqaadir waalidiinta ardada soomaaliyeedna waa ka farxiyay waxa uu la yiri shahaadada dugsiga sare wasaaradda waxbarashada shilin ka qaadimayso ardayga soomaaliyeed laakiin $100 wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay waa sideedii waxbarta aan barwaaqo gaarnay miyo u la jeeda warwarkayga dhex gelinay wuxuu kale u yiri ii fududay iyo ii dadaji iyo musuqmaasuq wax lagu bixiyo ma ogolin cidii aan ku aragnana haday waalid tahay iyo haday arda tahay iyo haday wasaarad tahay ba talaabaan ka qaadeena oo dadka hadii lacagta laga dhaafamo musuqay rabaan warta soomaali maheridiya waa ii fududay waleer oo muqradaas wada xuquuqul qalin qaar la yiraahdaa waa kamid war wasiirka waxbarashada faarax abdu qadir muddo dheer oo macallin soo ahaay duruufta waalidkana waa uu la socdaa horena waxaa loo yiri ardayaa tacliin mudan waalidaa ihsaan mudan macallinaa abaal mudan abwaan xaji aadan axmed afqallo calaawo naxariisana wuxuu yiri asmac baraha libaantu waa inaad addeecday walii kale leeray gorosho irmaangu gorosho darana gurdhungu warmadeeyow bar anba barmaa ka wadaa warwar ma haysana gudoomiyaha golaha guurtida soomaaliland wuxuu yiri sharciga aan ku celiyay golaha wakiilada waxaan diidayay inuu khilaaf ka dhex abuuro golaha guurtida wuxuuna yiri soo jeedinta komishinka doorashooyinka soomaaliland waxay keenaysaa muddo kordhin wargabaas oo salaamaal nuur waxa kale uu yiri qaylada iyo khilaafka soomaaliland meel dheer tagi maayo mar dhowna asaga iska xalismaya war calaa kulli xaal odag odayaasha soomaaliland u nool buu ka mid yahay halka asaga iyo intii ku garaada laga rabaa war soomaaliland ayda arrimeeda xalisato ku yiri war gooyin war ma haysane gal mudugti kacdoonku ka bilaabmay siyaasiin shaar kale xidhan baa caqabad ku ah baa la yiri waxaana ka dhacday baa la yiri shabaab waa tolayaan la duqeynin mas'uulka diiday duqeynta ma dadka uma tala muskaadaad marsataayo maskugu naqda ayaa mihna muskaadaad marsataayo maskugu naqda ayaa mihna war waxaa la yiri qof kasta qarn
qarnigii xilligan ha iska qayliyo qasadkiisa wali ma aanan garan macallin qorqor wardhagay iyo dhagdhaar ayunka ya qasadkooda yaqaan war adinku waxaad u sheegsheegaysiin dad badan oo shabaqay u daasan yihiin war laba sharru waa badan yahay miyad leedahay war sharde badan wareeriyeena wali arfaday shar gudban sheeydan hijaban war war maysiine boqorkii suuudiga salmaan ma wariye kale hadana qasho bilaandi suuudiga bishkeletiga fasahay war madaw suuudiga hal bilcaamale warkayga dhac gelinay maxamed salmaan waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka suuudiga boqorto idin ma laga tan suule ay koole dhawe walaari mareer duurki yaal ay ku raabade boqorka war abiisa ku dahay boqor oo naga lahay ra'iisul wasaaraha loo bedelay xilkiisi ar walaalkii iska yarnaa wasiirka kaashanay go ka dhigtay anaga day ahaa war ku sheekeyay ka sheekeyay hal sheekaysan baa lagu yiri war hadii madaxkiin ayay idin sheekays diid korte shar gudban shaydan hijaban Umaro Goga Ha way igale Aradayna joogniye isbitaalada wadankeena keeba u ajiibsan casri ugu fiican Adayn baan u hayaayo al-Aasima la yiraa erooliye dhalaan cid kasto maanta joogta aa shaqdo u codaysay aa qalba tahay ama han bulshada inay ulula bal ula dhagihiina aan ku casuuma maqalkeena isbitaalka caalamiga ah ee al-Aasima